deegaanka dabaqabad waa mid ka mid ah deegaanada hoostaga gobolka Togdheer waxa uu in muddo ahba aan ka jirin amaba uu ka aradnaa goobtii caafimaadka ee hooyada iyo dhalaanka bulshada ku dhaqan deegaanada dabaqabad ayaa u sheegay wafdi dhaqan oo ka socday mid ka mid ah beelaha waaweyn ee deegaanka gobolka Togdheer oo doonayay in codkooda ay siiyaan murashax madaxweyne xisbiga mucaaradka wadani iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka wadani ee uu gudoomiyaha ka yahay Xirsi Cali Xaaj Xasan in codkoodu ku xidhan yahay waxqabad ay ugu horeyso xanaanadu nugu magaaladan in yar oo xog idin ka siinaya magaaladu waa shirtay gobabkaas aanu u baxnay oo magaaladu intay ka tiralegtay waanu shirtay waxbaan is weydiinay waxaanu nidhi wixii wax inoo qabta ee wax inoo qabta aynu wax kala goosanno iyaynu cod ka siinayna midkaa waa ku tashanay haddaanu magaalada nahay annagoo hogol in heshado wada joogno odayaashayadii wada joogno odayaashii burcanoo yimaadeen baanu gobabka u baxno waa ku tashanay midkaas waanu istira koobnay wixii kaar iyo cod iyo wixii haysta waanu istira koobnay haddaan wax naga lumin ilaa 500 oo kaar baanu haysanaa shan tayada 500 ee kaar waxaanu ku nidi aan xanaanada ku dhisanno ciddii wax noo qabatay ee wax aanu garanaa baanu codkayaga siinaynaa waanu isla garanay rag iyo dumar iyo odayaal arrinka waanu isla garanay marka dee halkaas arrin naga jooga intaa odag inuu sheegay unbaanu anagu meel waxayga ku urursanay waxqabadkaasu maan doonayno loo qabto oo maaragtay aan lahayn maaragtay ka daba tag lahayna kordhaca Aqil Xirsi Cismaan oo ka mid ahaa cuqaasha adag ee xukuumiga ah oo safar shaqo ku marayay deegaankani isla markaana codkooda u weydiinayay murashax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka wadani iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka wadani oo loo soo saaro mar labaad xisbinimo isla goobtiiba uu ku qaatay soo jeedintii odayaasha deegaanka dabaqabad waxa uuna si dhaqso ah u ballan qaaday inuu dhisayo goobta caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka oo aan in muddo ahba deegaankani lahayn ballaqaad anigu been waxba ka garan maayo ood laydii hore odhan jiray baaraxow anaa ku ballaqaadiya inaan dhiso xanaanada ilaahay ka dhigo anaa ku ballaqaadiya haddii ilaahay nabad celiyo socodka aan noqdo ciddii dhisa lahayd oo sibirkii sidata oo jingaddii sidata oo raggii shaqaalaha sidata soo noqodkaa bikaan magaalada noqdaan haddii ilaahay ka dhigo intaanu kariya magaalada waxay intaa ay raacdaa wixii intaa waxay raacdaa baahiyaadka kale magaaladu qabtana reer dabaqad waxaan ugu ballanqaadiyaa inaan kala hawlgalo haddii ilaahay ka dhigo ama iskuullada ha noqoto ama kulliba baahiyo kale waa iska jiraya taanaana idinku ballanqaadaya reer dabaqabada midkaa dugsada oo loolaha ka dabayn mayso madaxweyne markuu soo baxo noqon mayso hawsha xanaanada imika aanu bilaabayna haddii ilaahay ka dhigo haddii ilaahay ka dhigo ha qodobkaas waa kaa haddii ballanta aan anigu idii qaado ka dhabeeyo idinkana waxaan idinka doonaa reer dabaqad faarxow ballantii geedka ugu baxdeen ee aad tiraahdeen ciddii wax inoo qabatay inuu codka siinaa 500 ee cod waxaanu doonaynaa inuu Xirsi Cali Xaaj Xasan oo mida iyo Cabdiraxmaan Cirraa siisaan ma isku raacsanay sidaa waarheed waqooyi saam isku raacsanay saam isku raacsanay baya habli cuqaashii habar jeclo maanta keligay baa ka maray shirkii ceelafay raggii tagay cuqaashaara keligay baa ka maray waxaan idinku ballan qaadayaa inaan xanaanada aan ololaha ka dambaynin oo madaxweyne ka dambaynin oo xisbi la soo saara ka dambaynin aan ugu hadhiso haddii ilaahay ka dhigo waxaan idinku ballan qaadayaa baahiyaadka kale waxaan idinku ballan qaadayaa baahiyaadka kale la reer dabaqabad baan ahay oo odagiinni baan ahay wixii dabaqabad u baahan tahay baahiyaan id kala shaqeeya hadii ilaahay ka dhigo ka raaco gaariga xiga idin yimaada waxa weeye gaariga xanaanada ay dhisayay allah idin barakeeyo dan baan ka hadashay anigu idin kula yaabi maayo inta magaalo anigu aan tagay cadhaysan ilaa iyo ceerigaba socda inta dhowd inta magaalo cadhaysan ee la ballaqaad baan loo sameeyay waxba laga qaban waayo idinkoo qoray idinkuma koobnay malaa boqolaal bay ka badayay waxaan ayaa sameeyay wadani de ninkan maanta aynu
عود كيري وديسان يا أدو ترين ماينة حكومة دي ضد كهرتاي أي بيت أنا شيكتاي مركا وحوي عود كه رياض دبا قباد أورن ماينة واقعي بسرينا لكن مركا الحقبة دي موجنو إذا كنا عود كعكس حالة هاي حسن يا عبد الرحمن الرئاسية ضياش وحكرت كديجان كتب قباد أي يجون الدنكو دا وحي أبلان قادين إن عود كودا عايزين دونان islamarkaan la garab istaagi doonaan xisbiga mucaaradka wadani ee uu gudoomiyaha ka yahay Xirsi Cali Haaj Xasan iyo sidoo kale Murashax Axmed Axweyne ee xisbigaasi ay sheegeen in aan qof ka baydheen islamarkaan ay siin doonaan xisbiga mucaaradka wadani iyo sidoo kale Murashax Axmed Axweyne ee xisbiga mucaaradka wadani heer daba qabad wuxuu isku raacay dhamaantii wuxuu isku raacay cidda xanaanada inoo dhista yeyno codka siinayna الله أكبر نيكا سا كوبلان قادين وحنانا دي ديسو الله أكبر نيكا حرسي يا كوبلان قادين وانو قدوميني عدكنا وينو سينينا شنتي بقولي اينو مياشر ديگاني اي كوبلاني نيوال بوينو كينا كاركيسي وين اينو عدك سينا وانا كا قدوميني إن هوشا نو ودانا إن شاء الله هاي نكو أسرع عقلك وان هي قدوميني إن شاء الله كل بهيو يسكب بديهن أولا وحوى يحنا نضع هو يد الله في أدو دعين مركا كل بهي ويسكب بدينهين سكول ما قالوا سكول كده دعين هاي وصدح قلاص وقرا مركا إن شاء الله ده هولا كلام والقصة إن شاء الله وحوى يان ده قبل بيا واحد المال قدام يسكو صور رانة واحد نويس عني قبل كده وحوى يرتاح إنه جوا هنا بهيات كا أساس جوا بدينهين واحد لكن هو رئيسنا مركا رأوا ده صاري إلى إنه حنانا ده لينور ديسو ayaga martayn iyado inoo dhan aynu marka codkan hadii la ka dhigo aynu dhiibano ayaynu ku balansaneen een maanta waxay heeday mar hadii caaqil xirsi yidi ana balan qaadaya oo hadii la ka dhigo soo hordhac ka soo sameeyay gabgeedaba waxaynu leenahay een ilaahay horta marka uu gudoon wanaagsan waana kugu duceynayna in ilaahay ku soo fududeeyo ayaan leeyahay abdullahi cba tv burco